بسم الله الرحمن الرحيم جيك او بلي تضوى لباتين لما ويفضى اني انا كو هذا لبات تضحى كفود لمسك ريد قبل كبوكول قارهان ديغا ندى او حدود ندو ويفضى انا هدي الله رحمة تاسين انا كو هذا لنا مدي انا مركورة انا بلاو برنامج كن ميلا راي كو صودة حدود دا سكو صودة او ديغا ندى حدود دا كو صودة والاو انا ميلا راي او خوردان كتلقان انا اغاين انما walaa meel raayo noo war qabneyno ma ah dhabaatada meel ku dhidan dhabaateed in far badan oo dad meel raayo dad badan ka dhumade hanta badan ka baabadeey way marka arintaas afade meel raayo inaan faahfaahin ku bi walaa kale aan ka daraa oo ka daraa meel raayo oo sidii liin wajaha fadeen liin badbaadi fadeen shacabkan iyo ummadu meel degan badbaadi fadeen ku hadal hadii aan ku hadal dhabka meel ku dhii dadka dambowgi adduunkan ma anaa yaani walbadan maana anuu yaa warbixin la ku bi dabkaasay may waa way ku dhay deegaanada xuduudada ah waan way abaabulay abaabul oonay to meel raay gobolka bokoolinka abaabna meel kale ku sheeni waay oo no taawana in meel raay ilaa iyo jubada dhaxe meelas in loo dadkan la ku abaabuli dadkan waa in iska jaraana dad oo meel raay oo iska dhax jara oo shabaab ki jara oo oona laf ki jara oo macnaha dad aan maaban ka saan ki jara meeliyada ay meel raayay yah ka beeri gobolka dhamaantisna may waahay walaayo hayta kasimayn waa dhinac tiiglu waxa ku galan dhinaca meel raayay may ku galeena meel raayay weejid ku kor dad oo ku kooy dhanaas ku kooy way meel dhabaato ku jeesidi meeliyada ana may ka dhabaato way macna dhabaato ka deertay dadkii barakeyaalkii oo meel raayay oo roogi caata sada meel raayayeed sada meel raayay washaaga sada meel raayay Elbert Knoll ay dhabaato badan ayaa injeesadeen dadkii barakacyaalka ay dagaaladii midii meel ku dhiyan meel li ku ay laan weelbu ku qaxayteen qax lamaada galen meel biyo yar ku helaayno meel raayay oo meel raayay walaan ka toosay inuu ku taban marka dhabkaas ama meel kul kulni may fadaan meel raayay dadka meel raayay oo ku kooy dhanaa Ethiopia kooy niyo booliska oo meelaha kabeeri walbadan may fadaan inay hanil hariiran oo aanu kula hariiran deegaanka gobolka bokool markii wax galan aanu kula hariiran qaabki liin wajaha fadi talada liin wajaha fadi qaabki waldin dafaca fadi qaabka cadawga may dhara meelaha ka beeri liin warbixintii liin halfad inuu aanu kula hariiran hortaas ka codsadaan hadii haas ku galaano haas u galaano inuu hanil talan meelana shacab badan roog shacabka meel degan isku af ma ah dadka meel raay degan mar roo af ay goonu walaay degan mar afkan ka hadalaba meel raay shabaab u leer oo la kan tooyo meel raay shabaab u leerna wal meel ka jarma ilaa ay hadda ma hanu deero hadda dhabaatooyin badan oo dadka dinjeesidi dad shalay bil lidiri sabab laan lidiri oo hoola jo isku jiraan lidiri dad halay guriyaal kulbay sida aato kale halay lamalan guriyaal kulbay jiraan oo deegaan ah waana dadka afkaas ka doow hawlayo marka uu way leena dadka shabaabka laan ka jarma la Soomaali laan ka jarma le Soomaali oo dhan laan ka jarma le shabaab in madde hoob wadanka la hagaal leh lamba dareeraa digil milif leh afkan ka doow haw in shabaab leh in eeda dhabaato ninka ta way fadaane dadku ku kooyo dhana Ethiopia ku gudub saraakiish oo may fadaane in aan ila hariiran qaabki may la raay adin degnin walan ku sheegna qaabki may la raay walaa shabaab ama walaa adu aan walan ku sheegna tan ma aan gubin in aan ila hariiran hoob aan ila hariirne warki haas ku galaano walna dhabaato ka deeran meel dhabaato dadka ka deersiyaan arinteeda ay tahay arun ka farahana ma arun ogolnaana ma hoob wadanka galan may la faday in aan ila hariiran masayl bardu kooyan masiyad kooyan masaato kooyan ila hariiran si aan warbiin in shal qaadan taas horta tan ku baha tan kala Soomaalida afkan asiga gumaysaas walaay humba may la raay degan mar loo haya qabal arameel wal ku dhaam may la raay degan mar la suubi dadkan deegaankan degan shabaabkan ka jar dad feelan ka jar shabaabkan dad walba ka jar may fadaana in ninka nisbayna may la raay walaay la arqo oo la raay degan mar fil roob shabaab le arintii aad ayaan kuugna way fadaane hadii ilaahay erod nimankan may dharaay degmooyinka may dharaay masaa eeridaas galaan in aan ila hariiran qaabkaas uu ku talana walaay warbixin aan ku seen walaay adigu aan sheegna walaay wal ku qabdo koroon wada jir wal ku qabno fadaan hadii ilaahay boqol hadii la ku qaad uu tumi ishan sin hata baawr maana gala deegaanka maana uu qabteen saar dad ka saaray dhabaatada injeesiday baabi in shabaab way hatan yoon hoob ko aan hatan aanis sa dhabaatada haytala in uleys ku saaraan arintaas ma ah arintan way waha uu deegaanka uu ku noolno shabaab
tumun ishan san go'doon ka jarn wal baabur ha galaw male wal ay ha galaan wal gube gaari hoob saarin hoob shakhsi weed hoob mooto saarin wal gube ay yeelo dhabaatadaas haayta dadkii kor hawl galin hadan hoob ko yan hadan yole oles ka saaran ma taasa eedan ku dirdarmaan dawladda Itoobiya mas dawladda Soomaaliya in sheegan mar arintaas in may dharaay luqad hadal oo wal ku qobdo wali wadankan gudaha ha galaw lis ku talad wali ku bahaan unun warbixintii oo nahayna unun biin adii ilaahay run saasafadan madama oo dad baraka ayaa la deegaanadaas ay roogan waxaan ku roosay barakeen bal fariinta daraas dhinaa oo in gurmad dirta gargaar ee hadeer deegaanada deegaanadii dadkii la ogaay horti shalay shal mid geerad walaay dhabaatadii hoob ku dheen horti meel ku tabeen meel yaro biyo iyo ku helaan waab ku darahan hadana meel oo meel usub ah oo meel ah gaas ee duurtay ee galeen may fadaana dadkii soo ay inuu dib hangdhan meelitii hakanana tuulooyinkii soo hakanana waan libad baadi dawladdana may ku olsaana gurmad degdeg ah dadkaas inay hada deerta walaan hayno male awlba walma in hayn walaa yar yar ay lisaayno bahan hadana in dib lahan habeeyo dib lahan aruuriyo iska deyan oo bilaa yar way codsadaana dawladda federaalka ee dawladda koonfur galbeed lamada mayf ku sugaana in degdeg gurmada la deeraan nolol lingweydi dadkaas ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed